عيسو قرايان المهاجي او ما حكى قال المهي ماشو اذي كون الله يقد بحر بني تدايه يدافع ولا لا نعيم جوكر وكياب انجريس وغودا دكان كلا كاسن هيستا يوتيوبرد اه يوتيوبر ردي مانتا يوتيوبرد او عانس يوتيوبر سوماليد كو جيرتا قبلها وحي كو ديبن يعني اور كااد ودا اور صح ماها وا برانكي على الله يا علوشه كاغا بوخ ايي كو ديرين عيسو قرايان المهاجي او ما حكى قال المهي ماشو اذي كون الله يقد بحر بني تدايه يدافع ولا ليالو يدافع emotion kay idin lama imaado murugteeda idin lama qaybsado farxad un baa idin la qaybsada still adiga jacayl ina wax walba ogaatiin nolosha idaafa bilis ilaahay hadda taqaanan ilaahay dirjiis ugu daayo walaalayaalo bilis idaafa daan walaalayaal hadaan inta uga soo laabano codka murugada leh ee miraad kale ee waxa weeye ee murugadu ku jirto waa Niciima Joker waa gabadha jiraaga ee fanaanada aan aan dhalayna u dhaxlay ilka case haaskiisi weey إن أن كهلا ما جعلين كيس كان يعني كيس رجعت معها يعني كيس كان وكيس داهر على سو كهلا كيس رجعت معها لكن إن أن كهلا دمت عيا كلفتي جودها وحكوه سيء يعني قف كإلهي وحي أقدري لو ما عايو قف كإلهي وحي أقدرين لو ما دليله سكر الله عم باريا جودها جلاجة فنانة نعيم جوكر أذكرك قبلها وحي كل بين يعني أور كعاد وده أور صح معها waa baraanki ala la ayaa caloosha kaaga buuxayay ku direen oo hinta aad idin dhageysiyay iyo hadalka iyo hinta isku jira waa Niciima Joker waxa ka keenay yaani su'aashaas lagu badiyay ama haween baa ku badiyay marka haweeno isku naxariista haweeno isku naxariista nabiga wuxuu u yiri naartad ku badantiin waa namiimada iyo xanta iyo isku dirka iyo waxa weeye laba isjecelka dhex shaqeyntooda weeye waxa naarta ugu badateen gabadha waxa ku oohiyay gabna filkeeda ka ooyay oo ku haya uur malaha waa been amazon bay ka soo iibsatay uurka waa baraanki waa saabay ku hayaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war ilaahay aayad quraana wuxuu ku yiri yahaw liman yashaa dhukuran wa yahaw liman yashaa dhukuran ij'alu man yashaa aqima bayhi suuri aayada hadaan khaldeey karaali hada walaal yaani ilaahay qofku doonana aan wiilal kali u siya قفكو دونانا قبلي ويلل بسودرا قفكو دونانا ويجعلوا ما يشاءوا عقيما قفكو دونانا ما نرى أيو كدجا آيات دو حمص وقات هذا جوادنا وراشة نعيم جوكر أوه سوى مدرس مري وأيو دادي المدي كجرتا أنا هنا هراء الموضة شين موجي لكن إن يعني هذا أبدا الآن يعني هي ستة سؤال شيء الله قد يبي إن إلهم مراد دايما أوه الله يا أنا تاسي وخلاص أنا تاسي waayo ilaahay isaga dadka bani aadamka saakadhay adigu hadaad wiilal iyo gabdho haysto iyo hadaad gabdho kariye dhashay iyo hadaad wiilal kariye dhashayba kartida adu aad leedahay uurkaaga ilmaha kumaad abuuray ilaahay baa kugu abuuray iyadana ilaahay baa waxa weeye ilmaha ay uurka u yeelato ilka cas ilaahay baa soo diray marka qofka bani aadamka lagu macaayo waxa uu yaani ilaahay uu qadaray soomaalida laakiin dhaqan baan u leenahayo soomaalidu waxa kuma ahmahan wixii ciishaha la isku arko wixii walba magharibka la isku arko ayaa ciishaha la isku caaya yaani soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofka waxa uu yeelo caay ummadahana waa ka dhaqan duwan inaan ka dhaqan duwan aan idin sheegaya waxaad arkaysaa wiil hooyadii aabihii gacanta wadaan oo cunug yar oo dalaan dala nin adeerkiya ku soo baxaya ama abtigii baa ku soo baxaya markuu salaamo wuxuu leeyahay kan idin ma eke yuu raacay yaani waxaasi kan idin ma ekada ummadaha kale dambiba u arkaan daalacmaan isku raacaan kan idin ma eke yaa dhalaygu iska dhiiba labadii dhashayna markaasi qoslayaana waa dhaqan soomaaliye waxaa la leeyahay ma naqaano ama awowgii buu raacay ama ayeydii buu raacay baa la leeyahay ummadaha kale waxaasi kama jirto soomaalida yacni kirbeesh dhaarigti ah ayaa la yaqaanaa qofka hadduu in la'yahay hadduu lug la'yahay hadduu gacan la'yahay hadduu hiire iyo bidaar leeyahay wixii baa lagu caynayaa wixii ayaa lagu caynayaa Niciima Joker marka afkeeda gantaalada ka baxaya loo adkeysan waayo codkarnimadeeda waxaa lagu caayay uur marihid ma dhalays baa tahay uurka aad wadana waa brank ayaa lagu caay taasaa oo hinta ka keentay inna lillaah marka daawadayaal yacni aad baan uga xumahay aad ayaan uga xumahay qofka bini aadamka ah een shakhsiyadiisii daatadiisa say u samaysan tahay in lagu caayo ummadeena Soomaalida kaliya ayay ka dhex jirtaa
marka gabadha waxa uu inta ka keenay gabdha Soomaaliyeed ayaa wax ay ku caayaan markay waayeen ganacsi bay haysata waa fanaanad waa youtuberad waa codkar waa kiyaaba ingiriis de kiyaaba ingiriis ma taqaana kiyaaba ingiriis waxa la dhahaa reer konfureedka baanadna way dhahaan een reer qoyiga Ethiopia baanad baa laga dhahaa een muxuu ahaayay bahalka boolka lagu furo way marka mid waxa jiro marna waa la durkiyaa oo gadaal baa laga waa boolka duuray waa soo yareynaysa haduu boolku weyn yahayna een muxuu waad weynaynaysa oo boolka weyn baa leeyahay kiisinaysa kiyaaba ingiriis baa la dhahaa ingiriiska soo saara marka bool kastay furtaa yacni marka niciima joker waa kiyaaba ingiriis waa gabadha dukaanka kala kacsan haysata youtuberada ah ee youtuberada maanta youtuberada ugu caansan youtuberada Soomaalida ku jirta een haddana waxa weeye beel iyo hadii la dhaho qabiila reerka laandheeraha ka dhalatay maamul goboleed hadii la yiraahdana maamul goboleedka Soomaali ugu horumarsan ee ugu weyn ee Puntland ka soo jeeda marka meel laga mara markii la waayay oo ceeb kale loo waayay xaliimooyinka ishayeen ama daahir calas oo ku soo diray waxay dhaheen ma dhalays baa tahay uu ramelihid ilka casana waad siraysaa neef baa yacni kaa buuxda neef baa kaa dhaansan uurka aad uurka aad wada waa brank inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun gabadha marka miskiinta inay oydo arrintaasa ka keenta xalay waxaan arkayay nin weyn oo naag un ku mashquulsan naag diraceed iyo dabadeed ku mashquulsan waa daahir cali sowe oo ka hadlaya yacni gabadhan uurkeed anugu wax inaan ilaa xalay ilaa shalay waan daawanayay inaan ka hadlo waxa igu kalifay oohinta gabadhan u adkaysan waay gabadha yacni lagu caaya dhaliil looga dhigayo ceeb looga dhigayo ma dhalays baa tahay uur baraankiyaad wadaa oo ilkacasi waa siraysaa intii la yidhi oyday ee guriga isku soo xidhay ayaan la yaabana yacni si dhabay u hadasha qalbiga qalbigay nagala hadashay daawadeeda qalbigaayay nagala hadashay waxay tiri nolosheyda yacni kore ee guud baad aragtaan youtube baad iga aragtaan anigoo socdaad iga aragtaane xaaladayda gaarka iyo iyo murugadayda idinlama wadaagi jirine yacni ha igu khasbina inaan murugadayda aan yacni soo bandhigo waa runteed qof kasta oo shaashadda soo fadhiista yacni xaalad u gaar u leeyahay qof baa sideed oo kale uba sida niciima joker oo kale ubad la-aan ay haysaa oo ka murugaysan qof baa jeebku xanuunsan yahay oo jeeb xanuun ka murugaysan qof baa xanuunsan oo isaga jirka xanuunaya laakiin markuu lifeka soo fadhiisto adiga aada moodaysaa nin fayow oo baashaal ku jira laakiin iska cajiisan qof baa waalidkiisii dhinteen qof baa walaalkii magafa haystaa qof baa isagii waxa weeye qaamaysan marka adduunyadan qof kastaba in dhibta ayaa hoos taala in murugaysa ayaa muxuu ahaaya xaglaha uga buuxda marka yacni gabadhaasi waxaan ku khasabnay in yacni ay murugadeeda soo bandhigto ayaan ku khasabnay arrintaasna waa ayaan darro arrintaa waa ayaan darro gabdhaha Soomaaliyeed ee gabadha miskiinta ah ku ceebaynaya ma dhalays baa tahay uur maxaad u yeelan weyday ku ceebaynaya war gabdhow ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa haddaad maanta aad ilmo haysato ilaahay ubadka uu kaa qaadi karaa haddii aadan dhalin oo aad gashaanti tahayna yacni cuqubadeeda ilaahay uu kugu ridi karaa oo ma dhalays baa lagaa dhigi karaa oo ilaahay ubadka ayuu kaa mamnuuci karaa marka qofka bini aadamka wax ilaahay ku keenay in aad ku ceebayso waa khalad oo yacni uu ka murugoonay qofka si kale u cay si kale isku qabta laakiin dee meel laga soo galaa iyadana la waayay iyadana waxa weeye niciima joker waa musiibo kale waa kiyaaba ingiriis dhaliil baa loo waayay in baa loo waayay marka waxay noqotay in laga hadlo layidhaa lagu caayo ma dhalays baa tahay intaan lagu caayay noqotay waxaan arkayaa xalay marka ninkii garsoorihii naagaha garsoorihii xalimooyinka daahir calasow oo tiktoka kaga hadlaya ayaan daawanaya arrintaasi waa ayaan darro daahir calasow arrintaa inuu ka hadlo yacni tiimka yacni ragga haweenka lagu xisaabiyo ku jiraa daahir calasow waayo 24 saac isagoo rag waaweynoo maqaawiira la sheekaysanaya la doodaya dood u qaybinaya weligii daahir calasow yaa arkay 24 saac naag baa la furay nin baa waxa weeye naagtiisii bila-aan dhigay waxaa halkaasi ka baxday heblaa sidaana naag waxa weeye muxuu ahay la dhuuqay oo faxisho lasoo bambaxday sida hadda xayaad briti oo kale oo lacag loo qaaraama yacni ninkaasi fisqigu dhiirigelinayaa dee ayaan hore waatuu lacagta uruurinaya xayaad briti
markay soo bandhigtay iyadoo waxa weeye si fiican een u astareexaysa markay soo dhigtay ummadii kale oo dhan way ka falceliyeen is astur baalini maxaa waana la wacdiyey laakiin isaga lacag hambalyaa oo ugu hambalyay inay fisqiga ay samaysay ay la soo banbaxday ayuu daahir u ururiyey marka garsooraha xiliimooyinka oo xalay ka hadlaya waan arkayey inaan sii karbaasha ma rabo waayo kama ficil qaadanaya xiliimooyinka daahir xiliimooyinka ku xisaabaadi nin 24 saac xaliimooyinka la jalafaqaya oo la yoomaya oo dooda u qaybinaya nin raga yacni kuma xisaabin karo daawadayaal marka gabdhow gabadhaa miskiinta isaga hara oo haddii ay xifaaltan idinka dhexeeyo si kale ugala xifaaltama oo si kale u karbaasha laakiin ilaahay ubadla-aanta ilaahay ubadla-aanta uu ka dhigay iyo uurkeeda ha ku mashquulina oo farxaddeeda yaa laga qasin oo murugo yaan loo daarin murugo yaan loo daarin daawadayaal isma dhaafno channelka subscribe saarta commentiga ugu dhiirigeliya wasalaamu calaykum.